kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasto aad dunida ka joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka qodobada wararkeena caawa ugu waweyna waxaa ka mid ah gudoomiye Mursal oo maanta go'aan culus ka qaatay kala daristi guddiga maaliyadda iyo xisad culus oo ka dhalatay wararkii ugu dambeeyay iyo gudoonka baarlamaanka oo qarka u saaran inuu u kala jabo laba qayb dowlad goboleedka Jubbaland oo beddeshay mowqifkii adkaa ay kaga soo horjeeday heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya oo kiis dacwo ah ku ogeysa siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Sheikh Mukhtar Robo oo loo dejiyay saddex qorshe oo looga hortagayo musharaxnimadiisa iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Trump oo ka hadlay howlgalka military ay ka wadaan Soomaaliya iyo dalal kale waa habeenimo sabti ah taariikhduna ay ku beegan tahay 8/12 sanadka 2018 daawadayaal intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka haatan ku soo dhawaada asagii iyo faahfaahsan aan ku bilaawnay ee qoraal uu soo saaray gudoomiyaha golaha shacabka Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayuu wuxuu waxba kama jiraan ka dhigay kala diristi uu kala diray gudoomiye ku xigeenka koowaad guddiga maaliyadda golaha shacabka qoraalka ayaa wuxuu gudoomiye Mursal ku sheegay in isaga oo adeegsanaya qodob dastuuri ah uu meesha ka saaray kala diristi guddiga maaliyadda golaha shacabka isla markaana guddiga ay shaqadooda sii wadan karaan sidoo kale gudoomiyaha ayaa faray guddiga miisaaniyadda maaliyadda qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dawladda inay si degdeg ah u soo dhameystiraan xisaab xirka miisaaniyaddii sanadka 2017 iyo miisaaniyadda sanadka 2019 ka hor inta uu soo dhamaan sanadka 2018 arintan ayaa meesha ka saaraysa khilaafkii ka dhashay kala diristi guddiga maaliyadda golaha shacabka ee horey uu u kala diray gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiwali Sheikh Ibrahim Mudey dhanka kale gudoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qarka u saaran inuu laba qaybood u kala jabo kadib markii gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan uu ka hor yimid kala diristi guddiga maaliyadda baarlamaanka sida aan horay u sheegnay gudoomiye Mursal ayaa maanta soo saaray qoraal uu waxba kama jiraan uga dhigaayo kala diristi guddiga maaliyadda baarlamaanka wuxuuna faray in shaqadooda wataan isagoo xukuumadda ugu yeeray inay u hoggaansato la xisaabtanka guddigaasi xogta laga helayo gudoomiye ku xigeenada baarlamaanka Cabdiwali Ibrahim Mudey iyo Mahad Cabdulla Cawd ayaa sheegay inaysan waxba ka ogeyn qoraalka uu soo saaray gudoomiye Mursal ee ku saabsan dib u soo celinta guddigii la kala diray iyadoo isku ogaa heshiis lagu dhameynayo arintan iyo dhismaha guddi cusub ee maaliyadeed waxaa la filayaa inay qoraal jawaab ah ka soo baxdo gudoomiye ku xigeenada baarlamaanka taasi oo keeni doonta inay laba qaybood u kala jabaan gudoonka baarlamaanka qoraalada isbarbar socda ee gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenadiisa koowaad waxay muujinaysaa in la galay xasarad siyaasadeed oo gudoonka baarlamaanka dhexdiisa ah iyadoo madaxda sare ee dowladda ay cadaadis ku hayaan gudoomiyaha golaha shacabka kaasi oo hadda u beddelaya dagaal siyaasadeed magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa wali ku sugan wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha aqalka sare iyadoo halkaasii u tagay isku soo dhaweynta dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland xubnaha labada gole ee Jubbaland iyo madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi ayay la kulmeen wafdiga iyadoo kala hadlay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedada dalka ka jira madaxweyne ku xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Siyaad Aadan ayaa sheegay in dhowr shirar oo la doonayay in lagu xaliyo khilaafkaas lagu guldareystay hase yeeshee la rajaynayo haatan in laga gudbo wuxuu sheegay inay soo dhaweynayaan dadaalka xal raadinta ah ay wadaan golaha aqalka sare isla markaana ay aqbaleen si xal buuxda loo gaaro nuxurkiisu ahaa wax baan isku qabannay madaxda dalka hoggaaminaysa iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka kadibna waxaan u baahanahay cid saddexaad oo nala aragto waxaan isku qabannay in la helaan u baahanahay ayay xigmaddu ahayd kadib aqalkiina sharafta leh inna matalo go'aan baad u fiirsateen wafti waad noo soo dirteen wafti waxaynu la yimaadeen dukumeenti su'aalo ku qoran yihiin oo ah maxaad isku qabateen oo laisla fahmi waa su'aalahaas oo dhammaantood ahaa su'aalihii aan u baahnayn in nala weydiiyo waa ka soo jawaabnay waa idinku soo celinay waxaana aqbalnay inaad adinka dhexdhexaadin ka samaysaan hay-adaha dowladda oo isqabsaday halkaas ay noo joogtay kadib intaad ka marteen iyo wararka soo saarteen waa la soconnay haddaad noo timaadeen annaga waxaanu la timaadeen waa soo dhaweynaynaa dowladda Jubbaland inaan fikirka aanu idinla nimin inaan idinla wadaagno farxad bay nootahay waxaa kale aan ku faraxsannahay sida
هذا مجال دهنا نجوعنا يعني إنك صنان يعني مالك هلا آدين يعني إلا شلي وقت كان نمت إلا ساعة إني جوعنا وعن كفر حسننا نبت قليه ده ثالله شركة هلك كدا عي وهي كسب بحي وحنو قوسني إن أنا وجانو بالمحاجرة أي تبشدو تهاي أي دولة جوليديادو أي ثوانا يان أو جرا واتان الدين صدرناي جدي جيانو الدين صدرناي كوالا ميدا أيانو دولة جوليد كسبا أدرناي أو مرتين جبل لنا جوكته وهو جاميني قدوميها عقل كسرة iyo wafdi la socday kaasoo weeydeen shalay in lagu soo dhaweeyay magaalada waxa hadda maanta ka qabsomay halkani shir ay isugu yimaadeen golayaasha fulinta sharci dejinta la taliyaasha aqoonyahanka Jubaland oo lagu soo dhaweeyay lagana doodayay masiirka umada Soomaaliyeed waxaan ka mid ahaa arrimihii la qaadaday ee laga doodayay midnimada nabada xalinta khilaafaadka ama xurgufaha yaryar ee jiray ee dowlad goboleedyada iyo xukuumadda dalka ka talisa meel fiican ayuuna maraya maanta ayuuna furmay shirki welina uu socdaa ma aanu xirmin wixii ka soo baxa ee kalena waa idin la socodsiinaynaa waxaan filaynaa inuu si guulaya wanaaga uu ku dhamaan doono warar hoose oo laga helay gudaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in dawladda federaalka Soomaaliya ay wado qorshe culus ee uga hortageyso siyaasiga weyn ee mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in 10ka bishan oo ku beegan maalinta Isniinta ah uu iimaan doono magaalada Muqdisho isla markaana waxa jira olole weyn oo lagu doonayo in lagu soo dhaweeyo dawladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday go'aan culus oo ku aadan in dib loo furo dacwadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maxkamadda gobolka Banaadir ay sheegtay in wax dambi ah uusan lahayn dawladda federaalka Soomaaliya ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku eedeysay inuu waday olole lagu burburinayo dawladnimada Soomaaliya isla markaana u shaqeynayay dawladda shisheeye wararka qaar oo aan lagu kalsooneyn ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur dib u dhigi doono safarkii uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho inkasta oo weli ay socdaan fariimihii laga sii deynayay qaar ka tirsan idaacadaha Muqdisho kuwaasi oo dadku lagu sheegay in hoggaamiyaha xisbiga wadajir Muqdisho imaan doono 10ka bishan ciidamada ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sanad ka hor gurigiisa ku weeraray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur kadib markii dawladda ay sheegtay inuu lagu haysto eedeymo la xiriira qaran dumis hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sanadkii ugu dambeeyay dibad joog ahaa wuxuuna shirar kala duwan shacabka Soomaalida kula qaadanayay wadamo ka tirsan Yurub, Kanada iyo Mareykanka Cabdiraxmaan ayaa ah siyaasi hami weyn ka leh inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya wuxuuna si weyn uga soo horjeedaa siyaasadda dawladda federaalka Soomaaliya ay ku maamusho dalka wuxuuna inta badan soo gudbiyaa waxyaabo uu ku mucaaradayo dawladda dhanka kale saddex goor ayaa dib loo dhigay doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana muuqata in mar afraad sidoo kale dib loo dhigi doono dib u dhaca doorashada ayaa loo sababeynaya in xukuumadda federaalka ay garwaaqsatay in Roobo uu yahay ninka ugu cadcad ee doorashada una badan tahay inuu ku guuleysto haddii si daacad ah loo tartamo sida uu sheegay Rashiid Cabdi oo ah agaasimaha mashruuca Geeska Afrika ee ururka xalinta xasaradaha caalamiga ah ee marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaano ICG qorshaha dawladda federaalka ayaa ah in saddex hab looga hortago roobo tan koowaad ayaa ah in xaalad deganaansho la'aan lagu abuuro baydhabo tan labaad ayaa ah in Soomaalida iyo dalalka gobolkaba lagu beero cabsi ka dhin ah roobo inuu yahay nin halis ah iyo tan saddexaad oo ah in caqabada dhinaca sharciiga ah la hordhigo qodobka ugu dambeeya ayaa muhiim ah sababtoo ah Roobo ma uusan marin barnaamijka lagu baaro hoggaamiyasha ka soo goosta ururka Al-Shabaab ee lagu dhaqan celiyo tani waa mid Roobo loo adeegsan karo cabsi ku aadan Sheikh Mukhtar Roobo ayaa hadda lagu baahinayaa bariga Afrika Ethiopia waa dalka sida aadka ah u diidan Roobo halka Kenya aysan wali go'aan ka gaarin sida Rashiid Cabdi uu sheegay damaca lagu hor istaagayo Roobo waxay doontaa ha qaadatee waa mid aan laga fiirsan inkasta oo salafnimada Roobo ay tahay dhibaato haddana xubno badan oo dawladda ka tirsan ayaa sidaas oo kale ah
ayada oo mitidiinta Soomaaliya inta badan ay been abuur muujiyaan in dalka ay kula loolamayaan islaamiyiinta iyo calmaaniyiinta xanibaad lagu sameeyo roobo waxay tusmeen doontaa in markala maamul islaami ah la diiday taasi oo abuuri doonta xaq jirin cusub aan ku soo gabagabeyna ee aqalka cad ee looga taliya dalka Mareykanka ayaa waxay website-kooda oo ah White House ku soo daabaceen war saxaafadeed ku aadan qoraal uu madaxweyne Trump u kala diray afhayeenka aqalka cad wakiilada iyo gudoomiyaha sanadka dalkaasi taasi uu faahfaahin kaga bixiyay howlgallada militariga ciidanka Mareykanka ay ka wadaan dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Afghanistan, Syria, Iraq iyo Yemen Qoraalka madaxweyne Trump wuxuu si gaar ah u xusay in ciidanka hubaysan ay dalkiisa ay howlgallo ka wadaan Soomaaliya oona ay kula jiraan ururka shabaab iyo kooxda Daacish waana sida hadalku u dhigay waxa uu tilmaamay in ciidankiisa tiro duqeymo diyaaradeed ah ay la beegsadeen deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalmayaasha ururka Al-Shabaab wuxuuna dhinaca kale sheegay in militariga Mareykanka ay taageero dhinaca la talinta ah siiyaan ciidanka AMISOM isla markaana howlgallada ay kala qayb galaan ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ka socda dalalka gobolka dhinaca kale madaxweyne Trump qoraalada uu u kala diray afhayeenka aqalka cad wakiilada iyo gudoomiyaha sanadka dalkaasi u xaqiijiyay in ciidamo dheeraad ah u daad gureynayo dalka Kenya si ay taageero uga geystaan howlgallada lagu la dagaalamayo waxa uu ugu yeeray kooxaha argagixisada ah ee ku sugan bariga Afrika sidoo kale warqadda madaxweyne Trump waxa ku cad in ciidamo Mareykan ah loo daad gureynayo dalka Djibouti kuwaasi oo ka qayb galaya howlgallada lagu la dagaalamayo kooxaha Islaamiyiinta ah iyo burcadbadeeda ka qowleysata badda Soomaaliya iyo gacanka carbeed waxa uu intaasi ku daray in ciidamadaasi heegan ay ugu jiraan inay taageero iyo gurmad siiyaan safaaradaha Mareykanka ee gobolka haddii loo baahdo si kastaba ha ahaatee qoraalka madaxweyne Trump ayaa ku soo beegmay iyadoo dawladda Mareykanka ay dhawaan safaaradooda dib uga furteen Soomaaliya 26 sano kadib daawadayaal intaasi waxaan ku soo gabagabeynay barnaamijkeena aan ku soo qaadanay wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya daawada hadii aad ku cusub tahay subscribe dheh oo share garee lana wadaag asxaabtaada daawadayaal waxaan kala oo bilaabi doonaa wararka caalamka oo habeen walba in kaga imaan doona warbaahinta garqaad